hagaag waxa ku soo dhawaatan barnaamij khaas ah oo ku saabsan oo aan uga hadli doono socdaal ay dawladda Soomaaliland ay ku soo gaartay magaalada London socdaalkan oo ahaa socdaal rasmi ah la jooga wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Cumar oo runtii waxa jecel lahaa saacad wasiir horta markii hore ku soo dhawo barnaamijkan gaarka ah adigun baa warbixin siin doona markii hore aan ku bilaawno socdaalkiina London waxa uu ku saabsan yahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو غورة سورة آيات بعد ما سنتهي فرصة وناكسن عاد سيسينا كهضلة صفر كمدحوين أحمد محمد محمود سيلايو يوفت جيسون كم يدهاي أنه هل كان كنمد وجدد غورة سن تلك بريتن ومدحوية سيد الله غور قوة تلك إنجليز وحلو لي حريد إسكاشي وبلارن دولة سومالان ودولدها وهرية عنك جيستي إلى أي مكان كجيسته برنامج كجيد سعد كديمقراطية دي سومالا تكلا دولد إنجليز كواحد بحسام عروين كوجبضن كالمضة وجبضن والضمضة هالقلبات كوايسيان سومالا وحنا مدبا مجال ده الجيسن نقول من يوفود بضن أو كتر سن دولد إنجليز كا مركز سعد كان مانته هالكان مكنمين وح ولحري لا أرنت هالسيسي لا بلارين لا حير كاسي حاجة iskaashiga horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ka dhaxay labada dal sidii loo sii kubcin lahaa annaguna aan uga hadlayn mucaawilooyinka kale iyo kalmada kale ee uga baahnaa dawladda ingiriiska inaan kood hadalo ayaa horta arinta ugu weyn ee halkan u nimid ay ku saabsanayd waayahay haddaba wafdiga madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo yaa hadda ilaa hadda aad kulamo la yeelateen oo dawladda Britain waxaan midtan caawa la yeelanay kulan ballaaran ganacsato waaweyn oo ka tirsan dalka Ingiriiska oo ah dadka maalgashiga maalgashada wadamada Afrika sida laga warqabo dawladda Soomaaliland waxa jira arrimo fara badan oo hortaagan imi ay ka mid tahay shaqo la'aanta metelan waxa jira dhalinyaro fara badan oo tacliintoodii jaamacadaha iyo iskuulada dhameystay laakiin aan suurtagal ahayn in shaqooyin ay dhaqaale ka helaan loo abuuro dalka imika dakhliga dalka Soomaaliland oo imika yar awgeed marka waxaanu kala hadlaynay maalgashiyaal maanta aan caawan ula kulanay oo ka tirsan dalka Ingiriiska sidii ay maalgashi weyn u gashan lahaayeen dalka Soomaaliya haddii noqon lahayd macaadinta iyo horumarka kale iyo khayraadka kale ee dalka jiraba iyo hawlo fara badan oo ka mid tahay metel xagga kalluumeysiga oo kale xagga biyaha oo kale arrimo fara badan inay maalgashi gashadaan si aan u abuurno shaqooyin dhalinyarada Soomaaliland shaqo la'aanta iyo muwaadiniinta kaleba si markaasi horumarka dhaqaale ee dalku u noqdo mid taaban kara marka arrinta la sheegay xukuumadda priority inay ka dhigtay xagga maalgashiga ee shirkadaha waaweyn ee caalamka ka jira inay Soomaaliland yimaadaan marka booliskaasi waa jiraa leedahay oo haddaba waa tan hadda aad London joogtaan arrimaha London uu nimid bay ka mid tahay dhaqaale horumarka dhaqaale horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurkuna wuxuu ka mid yahay siyaasadaha dawladdeedan cusub priority-ga waa ama bartilmaameedka waa ayaa ka mid tahay horumarinta dhaqaaluhu horumarinta xagga siyaasadda iyo Soomaaliland sida ictiraaf iyo aqoonsi uga leed bulshada caalamka waa iyana waa bartilmaameed kale oo aan xoog saarino iyo sidii guud ahaanba loo horumarin lahaa adeegga bulshada ee shacabka reer Soomaaliland baahin laakiin waa runta horumarka xagga dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee siyaasadaha dalkan ee maanta leeyahay way in waxa jirtay dhawaan inaad socdaal ku tagteen Djibouti iyo Ethiopia Ethiopia Djibouti marka aan soo qaadano si aan hore loogu soo dhawayn jiray madaxdii Soomaaliland ayaa loogu soo dhaweeyay sidaan ka warqabno sidoo kale Ethiopia markii ay wafdiga u tagay sidoo kale waxa loogu soo dhisi aan caadi ahayn oo si heer sare ah oo si dawladeeda ma isleedahay hadaba annagu ogna statement-tii ugu dambeeyay ee Ethiopia soo saartay oo ah inay iyagu u horeyn doonaan aqoonsiga Soomaaliland waxba isbedelay soo dhow yahay aqoonsiga hadda markii goorsa waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan ka cadeeyo in nidaamka siyaasiga ee Soomaaliland ka jira ku dhisan dimuqraadiyadda xisbiyada badan hay'adaha qaranka iyo doorashooyinkuba in uu keenay in bulshada caalamku ay iska beddesho sidii ay u arkaysay barigii hore Soomaaliland waxa muuqata marka laga hadlayo dawladaha Afrika iyo dawladaha kale ee reer galbeedka oo Ingiriisku ka mid yahay Mareykanka ka mid yahay wadamada kale Yurub ka mid yihiinba in ay aad u soo dhaweynayaan horumarka xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyada iyo xagga dimuqraadiyadda ka taabgalay Soomaaliland
arintaas markaa waxay keentay in traffic Soomaaliland uu imika noqday wax si obina oo si furan dunidu uga hadasho wada hadalo aanu la galay dawladda Arab Galbeedkuna arrimahaasi waxay muujinayaan in fikirkii dawladda adduunyada ka qabtay Soomaaliland is bedelay oo loo arkay dawlad bisil oo wax weyn ku soo kordhinaysa mantaqada Geeska Afrika shacabkeedana horumar nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ba keentay dhaqaale ahaana keeni karta in wax laga qabto mushkiladaha xagga nabadgelyada ka jira Geeska Afrika markaas su'aashaasi jawaabteedu waxa weeye waa haa waxba iska bedelay matalan dawladaha Afrika ee mujaarka nahay haday tahay Ethiopia iyo haday tahay Djiboutiba sidii waftigii markaanu ku maraynay wadamadaasi loo soo dhaweeyey iyo wixii aan ka wada hadalnayba macnaha waxyaabaha aan ka wada hadalnayba waxay muujinaysaa in fikirkii iyo siyaasadii Geeska Afrika iyo wadamada Afrikaba ay iska bedeshay wax weyn iska bedelay oo imika dunidu diyaar u tahay in arrimaha Soomaaliland laga hadlo waxaanu rajaynaynaa waxaanu weydiisanayna wadamada aanu maraynaba in ixtiraaf aqoonsi siyaasadeed nala siiyo in horumar xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga nala yeesho in aanu iska kaashano xagga nabadgelyada iyo horumarka dalka oo nala arka dal buuxa oo hay-adihiisii qaranka iyo dimuqraadiyadiisii iyo shacabkiisiiba ay wada jiraan oo ay ka shaqeynayaan horumarka dalka waxaanu ku faraxsanahay in meelihii aanu maraynay oo dhan oo Itoobiya ka mid tahay in si fiican arrintan loogu soo dhaweeyey waxaanu rajaynaynaa arrintaasi in horumar la taaban karo oo muuqda mustaqbalka dhow aanu ka maqalloon ka dhigisano aad ayaad mahadsan tahay runtii aad ayaan kaaga mahadcelinayaa Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo runtii warbixintan halkan inoogu soo haddii ay jiraan wax kale oo aad dadweynaha u soo bandhigayso reer Soomaaliland iyo intana daawanaysa adiga waxaan jeclahay oo kaliya waxa weeye inaan halkan ka mahadnaqo shacabka reer Soomaaliland guud ahaan iyo saaxiibada Soomaaliland ay ku leedahay dalka Britainba sidii wanaagsaneed in loogu soo dhaweeyey maalintii aanu halkan nimid ee dhaweyd waxaanan aad uga mahadnaqayaa taageerada iyo gacanta ay naga siiyeen inaanu ku guuleysano hawliyan halkan nimid ilaa imika oo si fiican runtii noogu socda aad uga mahadsantahay saacadu wasiir waa barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlaynay socdaalka wafdiga ee Soomaaliland dowladda xukuumadda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Siilaayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxana wareysigan idiin qaaday anigoo Saciid Nabadoona waxana noo duubay cameraman Afay sidaas iyo nabadgelyo